تبركان او سعون دونا مدسة دحمال موضا اسلام مركانا لو غبتي هبلها ورباهين تي قوبل كاودل اي احمد ايسك كاشان ايان وروكا هبلها ورباهين تي سومال لان ويجا يهاي ديون زوم مددو تبركا سي سعودا يا هويكا سحفيين تالغو تبريا هبكا موقالكا وراركا سمين تي سورادي يبنام تي دي كردوان سي كور لغو قادو تي يدا قبلها سحفيين تي وكيلكا اوروكا ويجا اي قوبل كاودل مدح برام تي دي اوروكا سي حمسة سعيدي هباد ويقو هلقا سو قوريتي كهلايا كورمي وجددن تبركاني حنو جوجنا مانتا فريتانكا كلن كاي سو بابلين اوروكا بلاس حافده سومالان اي ويجا ان برنامجكن اما تبركان مدده هلكن انو جوج دونا waxaa ku saabsan yahay in hablaas xaafada ee gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Buurama la bari doono sida loo sameeyo muqaalo duubista iyo habka farsamadaba ان برنامجكن waxa iska gaashaday Unisom iyo ururka hablaas xaafada Soomaaliland ee Wiicha maanta ujeedadan halkan isugu yimaadnay waxay tahay ama ba intii muddo ay wada joogi doono waxaan qabanaynaa wax weyn hawshay noo taala inaad barataan muqaalada sida loo duubayo sida loo jarjarayo farsamooyinkooda maxalada muqaalka guud ahaan ku saabsan ee programkan ama mashruucna waxa isku soo kaashaday United Nations ka iyo WICHA ee waxaan rajaynayaa sidaad horaba uga faa'iideysateen maadaama oo ku yimid programkan cod siidinka dhinkiina ka yimid ona ahayn markii isku keen horeysay hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal sababta keentay maanta haddana in la idin ku soo celiyo inay tahay codsigiina iyo inaad waliba uga faa'iideysateen oo tiin hablaha ka faa'iideystay ee maxaa la raahda tababarada kala gadisan ee ay wajiga bixiso tan iyo intii ay wajiga ka bilowday maxaa la raahda shaqo ee shaqada gobolka Awdal hana oo Ahmed hay'adda Unisom oo halkaas ka hadashay ayaa ka sheegaysay waxtarka tababarkan uu leeyahay gabadha suxufiyinta gobolka Awdal this workshop It's not a training, it's really a workshop. We will be busy with work. It's going to be practical and we will be exchanging, sharing our experiences because, and video is very powerful visual tool of presenting people's communities' stories, highlighting them and making sure that our dear government is aware of the issues the community is facing. You are the link between communities and the government. Isku duwaha wasaaradda shaqo gelinta arrimaha qoyska ee gobolka Awdal Asmaan Maxamed Jaamac iyo isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal Bakar Xasan Caafi oo igna dhankooda hadal ku faraxsanay inaan maanta nigala soo qayb galo furitaanka ee workshop kan ama tababarkan oo lagu tababaray hablaha saxafiyinta ee ku dhaqan gudaha Buurama taas oo ay waliba soo agaasimeen ururka saxafiyinta wajiga iyagoo la kaashanaya ee Unisom aad baan labadooduba ugu mahadcelinaynaa waxaan ugu mahadcelinaynaa garab istaaga iyo ka warhaynta ay u muujinayaan saxafiyinta u dhashay magaalada ee kuwaas oo ka maarmeen xirfadahan iyo xirfadaha kale ee ka maqanba in kolba loo keeno ee sida gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa ee wajiga oo iyagu baahidii gobolka intay ka turjumeen u bandhigay ida in donor ka amar walba ama lacag bixisa barnaamijkan tababarka ee ku saabsan in duubista kamarada iyo muqaalada la jarjarayo editing lagu sameeyo iyo habka barnaamijyada loo sameeyo ururka saxafiyinta ee wiija ee gabdhaha Soomaaliland maanta ugu ma horeeyso inay gabdhaha gobolka Awdal ee saxafadda saameynta kula ay tababaro u qabtaan waxa jiray tababare hore oo ay u qabteen oo imiga gabdhaha saxafadda gobolka Awdal intooda badan iyaga sameysta wararka imigana hawshan socota waa mid lagu sii ballaarinayo aqoontoodii oo sare loogu qaadayo waxaan leeyahay innamada way ka saameyn badan yihiin sababtu waxa weeyaan hablaha wax dhiba oo dhinaca saxafadda sida innamadu ay uga tageen anshixii saxafadda iyagu weli anshixii iyo isigisii saxafadda way ilaaliyaan ogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed iyo xubin ku hadlayay afka golaha deegaanka ee degmada Buurama oo igna tababarkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa barnaamijkan lagu qaabaynayo muuqaalka quruxda badan leh inay soo saaraan ee khaaska u ah gabdhaha waxaan qabaa oo barnaamij ay u baahnaayeen degmadu iyo gobolkuba iyo khaas ahaan gabdhaha deegaankeenu qofku marka uu yahay suxufi ama barnaamij uu ka shaqeeyo waxa muhiima inuu barnaamijkiisa
ونقضوا قف سامين له وحن قبا قبلها قبل السحفية النقطة وهو يو عربين إسا بلشو فربضان مركا هو يدو حلقو باهن يهي إن برامجة قروح بضان أي سو ساران إن برامجة تتكسكسو جيدة أي سو ساران وحن قبا إن أي كسامين بضان يان ويلشا إن دو مركو سامين بضان يان برامجة أي سو ساران وانا صدا حقيق دايت هاي ميل قبل يتشوكتو iftiin ba jooga wax kasto maxadana qiimo la jooga marka gabdhaha waxaan ku boorinaya walaalahay suxfiinta magaalada boorama horta markoobaad barasho wanaagsan marka labaad waxaan leeyahay waxa rajaynayaa haddii la raado marka barnaamijkan qurux badan la dhamaado kuwa saameyn leh oo bulshadeena wax ka bedela xagga horumarka iyo dhinac walba inaan noqonaysiin waxa uu ku adkeynaya maanta aqoontii way badatay waxaan joognaa casri aqoontu ay sii badanayso marka waxa ka soo haraya oo fursad shaqo helaya inta badan cid xirfad leh skill leh skillkaygaasina uu yahay ku wax ku oolo oo mataqaanayd wax qaban kara marka in skillka ama capacity building loo sameeyo gabdhaha iyo innamada suxufiyiinta oo la dhiso waa arrin ahmiyad weyn u leh gobolka iyo degmada dhamaantiin mataqaanayo waan wasaaradda warfaafinta iyo wejaba waan uga mahadcelinaynaa.